waxa soo gabagabowey shirweynihii cilmi baarista caafimaadka Soomaaliya, kaas oo ay goobjoog ka ahaayeen saddexdii ciisho ee la soo dhaafay wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Bawziya Abiigar Nuur, wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Puntland Jaamac Faarax Xasan. Gunaanidka shirweynaha waxaa kelimado qiimo leh ka jeediyey safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya, wakiilka ururka caafimaadka adduunka ee Soomaaliya WHO, safiirka Sweden iyo wakiilka ururka caafimaadka adduunka ayaa bogaadiyey shirweynaha, iyagoona si wada jir ah u ballan qaaday inay caawinayaan kalana shaqaynayaan manhajka caafimaadka qaranka. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Bawziya Abiigar Nuur kulanka kadib ka sheekaysay muhiimadda kulankan, waxaana ay tilmaamtay waxyaabaha laga soo saaray cilmi baaristan. Cilmi baaristan waxay soo kordhinaysaa in mararka qaarkood macluumaad sax ah ee waddanka wax sida ay ugu jiraan loo ogaan, markaas ayaa runtii la gelin karaa efforts in maaragtay qorsheyn fiican iyo ka howlgelid fiican la sameeyo. Waa runtaa waddanka waa waddan dhaqaale ahaan aan liita oo soo maray dhibaatooyin dhaqaale iyo siyaasadeed runtii meel dheer ka yimid. Waxay qaadanaysaa waqti in lagu istaago lugeena ay Soomaali ku istaagto. Waxaa kaalmeeya ajnabiya, kaalmeeya deeq bixiyaal caalamiya maalgeliya. Marka waxaan rajaynaynaa in maaragtay cilmi baaristan rasmiga waxyaalo badan ay keeni doonto in marba meeshii awoodda la saaro problemka jira la ogaado la xaq. Waxay ku soo bandhigeen arrimo caafimaad oo yacni warbixino aad iyo runtii waxtar ugu lahaan doona mustaqbalka haddii alla idmo caafimaadka health sectorka. Waa muhiim in dhalinyaradii iyo maaragtay dadkeena aqoonyahanka ay sameeyaan cilmi baaris aad u weyn si loo ogaado mashaakilada jira, mashaakilada caafimaad ee waddankeena ka jira, siyaabaha lagu xallin karo. Marka waa loo baahan yahay cilmi baaris rasmi ah waxyaalaha dhibaatooyinka keenaya mararka qaarkood maaragtay dhibaatada caafimaad ee jirto sidee loo xallin karaa. Warbixin waafi ah markaad haysato ayaad samaysan kartaa, dejin kartaa siyaasad, qorsheyn fiican samayn kartaa adoo ku salaynaya. Waxaan malo awaal iyo umalayn ahayn, laakiin cilmi baaris rasmi. Zakariya Cusmaan Cabdizaki Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.